السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ربا مانتا إنان إير آن إير عدايو أهرين مان دو تولي دعضي دور إشتري ما فعش كهر أيا لي سوبر ديگي فيديو ير ولسو قويي أو كساب سنيد فيديو آن انترفيو آن دومني آن إيو ولاشي لبا سنوات كهر لبا دي كون يو لبيا لبا لبا دي كون يو لبيا لبا تنكي كساب سن بوغي من نحو أبحي قري انترفيو غاسي وحانا قادي أبروني فايسل أبروني ساعد بسعوتي مركا أفر إشا كوهر أي داد إنتا قاد سو غوستن إنيا أي سي قلدا وح أشاقين أي نكفا أي ديستين كلمدو حالكا الآن وراشاية كاتيري لكن لغا قوي كونتكستي حالكي هوري لغا قوي يحالكي دنبي و إنتي ربرتان كون لصوري مركا سي كاري دهرنتي مركا لو من السنية marka taama raba inaan moogtahay aan iyar ka yar aan ka hadlo aan ka rafiyo en video gaasi en facebook gan soo gashay anigu en yidoo dhameystiran idii rabta way arki kartaa uu ku jiraa facebook ga abdulrahman kaahin en video gaas saacad buu socday lama dhowr saacadood buu na weydiiyay inaki aan matarkii tii en programka su'aashii uu dambeysay ayaa ahayd maxaad ku darsanaysaa anigu markaa ana hadlay oo idhi waxaan ku darsanayaa en marka waxaan sameeyay waxaan ku sameeyay auto critique par rapport en bugi manahe en waxaan idhi en waxaan ku darsanayaa baan idhi en marka laga hadlo taariikhda Djibouti en qofku ugu caansan maanta waa maxamuud xarbi allah arham marka maxamuud xarbi taariikhdiisa iyo shakhsiyadiisa dadka badankoodu ma garanayaan dadkii la noolaayayna noomay soo gudbin si habboon ayaan isiri marka waxaa la geliyay baan idhi anigu maxamed xabiib maraayad ayaa la geliyay aan la taabin karin ya waxaa laga saaray bilaadnimadii ayaan idhi marka buugan wuxuu noo fursad noo sameeyay in maxamed xabiib la arki karo inuu qof bilaadana xarakaadkiisi waxay far badan iska ogeyn ayaan buugan soo gaarsiiyay manah saas baan yaa hadalka u dhigay midda kale waxaan ku anigu ku dhalinayaa baan ku odayaashii aabayaashay oo kale iyo da'daasi generationkii ku xigay iyo kuwii ku sii xigay iyo kuwii saddexaad anugu aan ahayn transmission toosa nomeysime baan ku dhigay marka taasina waxay keentay in iswaarkii Djibouti la mystifiyeeyo waxyaabo qalada laga sheego iyo been in laga sheego ayay keentay laakiin marka waxaan ka hadlay buugga markii 2002 aabahay aan la kulmay fasax ugu tagay dhulkii ku joogay aan ogaaday aabahay cidduu ahaayo wuxuu ahaa ayaan kurkubaaban garanay meel waxa ahayd imigaad ayaan ku bartay maxaad buugga qorweydi sidaas buu ku deysideen buuggan manaxa uu qoro 2000 marka waxaan tagay 1999 transnet kuma tagay 2002 ayaa walaalashay u tagtay isagoo buugga bartamaha socda halkaas ayay ka sii waday qoraalkii aabahayna uu ka hadlayay marka walaashay hadaba inteeda la warsanayay waxay tiri sida cabdiraxmaan uu sheegay uu leeyahay maxamuud xarbi maraad baa la geliyey oo wixii habboonaaye ahayd inaan ogaano waan laga qariyey ya oo waxaana laga dhigay sidii qof aan la taaban karin oo maraad la geliyo inagana maanta nafacayn khibradiisii iyo wixiisii ayaan anaguna aan leeyahay bay tiri walaashay aabahay asaa ku leeyahay anagana maraayad baa digelisay buu taariikhdii maraayad baa naga gelisay waxaad imigaan ogaanay inaad horan ugu sheegtaanbe intaa markaas soo qaaday marka waxay soo hadal qabsatay markay yareen iyagoo 19 jir ilma 19 jir oo ilbaa'iida garab socota garta sanku soo hadal qaaday oo marka group baa markaa jiray waasoson 13-gii weeyaan labada group waxa ahayn groupkii maxaan ku leedahay xasan guuleed iyo groupkii kale maxamuud xarbi group محمود حرب سونتريز كان واحد ليدر وها على عارف او مرتا هونتون اها بروميير كونساي ان با غوفرنور اها مرتا يدو البايدر سوتا اي جروب في كاله حسن غولي قودا كاميرا اي اورنيا اودياشي هبري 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 مرتا باي بو سو شغي يا اف شنينو كاله او نسكو فامين هاي ايو شي او دبا ديلي فو كو على عارف لتشولي كو لين كونغري ان سنول باري اورنيا ولاشي مرتا ينتيكي لسوتي اورنسي بلودان سو ايغني way tegayaan waxay arkayaan iyagoo
أبياشي المشي تشوف أرضي أبا يأفرت أرضي محمد كذا أصحاب هايين مركا الله وابكنا أبياشي وحل شيء وابكنا وطبع بلف أنت هاي السوق قاعد مركا ويقولين أنت هاي نكو السوق قابين مركا عدد كفيديو بصورة جا كاتجور أنت هرب يسوق قاعدين سي يعني هي قلت الماما يا رضي ياش على السوشيال دي أن كل مونبير إني يهين طبعا بلف وعشان أكون مرخاتي فرص ستة بالوكا لكن قف كي فيديو قد يستطيع يضر أمستر وعركيا إني كهل سي démystification, une cale de mystification d'une histoire, la Kaldei, propagande les Semaïs à l'époque, dont deux groupes opposés, le groupe qui m'a Hassan Goulé, le groupe qui m'a Hassan, le groupe qui m'a Hamoud Harbi, mais la propagande qui sont rejetées populaires dans le côté, aïe, voilà, j'ai une victime à l'autant confond, mais une taille de ce qu'elle était. Lakin, hal kadda mbaha di adege sten video ga waha dar kassa ina la dahay finalmente ga bahay il a fait son travail en bougunde ayu so sare maant mannahin oo ah in ka turjumayo memoirkii generationkii dadka ugu dambeeyay Maxamed Harbi hada Sheikh Hassan Nuriye Fantas Maxamuud Absiye Muuse Axmed Idris ainsi de suite wa group kooban ma la arag en club marka intaas ma rabeen waxa ka hadlay laakiin odiyaasha walaashay ee magacaawday ee video waxa kor lagu gooyay maxaa ka mid laga duubay ee leedahay la waabayaasha oo daba dhilifa ça c'était pas l'objectif dans ce entrevue et à propos de ta main, la quête qui goûte à y aller comme une année, une tasse par une accouchée, au diage au diable, le gamme testé, un aga, un sheriff, yonag, in the van, mana, hein, de valif, ou haïen de leader, kusab sana, mahankra, gouverne de Djibouti, du début jusqu'à la fin. Jazakallah, au revoir, salam alaikum.